بسم الله الرحمن الرحيم وحا شرفي اه ان مانتا او بشو تهي لبي توانكي ابريل اهنا سند قوردي كسو وريكتي مالنتي لاس اعصي ايدن كحوغ الدالك صوماليات ان دونا ينان هلكن وغهم بليييو وغنا بوغاديو دمان ايدن كحوغ الدالك صوماليات سراكيشا سراك الحيقين دا الفليدا دابليدا حاسس كودة يا عرور تودة يا لمان قيبها كلا دوان عيدا كقلب كسيدة سيد الله سعطان عيدا كحوجة ذلك الصوماليات واستان قرن وأن مرنا الله قيبين كرين قلو يا قبيل وحين أتاجينهن الله توبري دفاع يا إلى لنتا حيبدا قرن الصوماليات مرة وربا وحين كلو أتاجينهن إن يقولوا لطابن كرو أي كجاران لدجالن كنبديد ك waxayna si buuxda ay nabadiidka ugala wareegeen deegaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateen jireen waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahadceliyo Alleena khalqay marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ee u nafuwayay ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed waxa kale oo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaalada dheeraad ah oo ay dawladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ah runtii wali ma joogno meeshii aan rabnay laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa in dawladdu ay dejisay qorshe rasmi ah oo ku aadan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tirabale gudana kara waajibaadkiisa qaranimo sir maaha kaalintii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xaqiijinta iyo ilaalinta qaranimada Soomaaliyeed waxay arintaasi ku gaareen geedadeegnimo iyo geesinimo la isla qiray marka lagu xoojiyo tiro iyo tayo waxay hanan karaan نبت بوحده إني كوسو دبالان دلكن إن شاء الله وقت أن فوجين صوماليا وحي دب مركلة ويا لندن تها أيضا كفلا هو بنتا هيكسيجا قرنيمو هيكسيجنا قرنيمو وها كمدة إن لهرو صوماليا أو مدة صوماليا أو نبضة حر نوع دنا هذا قرن أيضا كحوج وها كمدة هي حيادها أقومهم سن مسؤول ككاء إني حقيقيان سدي لغو قاري لها هكسيقاس قرن وانوهبا إني هوري وغسو قيب قاتين قاريست هكسيقاس قرن إمو حدنا أي هيغن ويهين إني حقيقيان وجودوين كاس قرن سمعادة إيا شرفتا ومدى صوماري دب لغو سو علينهي سياس أوجد وحن ربا إنن فرصدا وقفا إذيستو إنن مركلي شعبك صوماليات ميل والبائي جوغان دلك إيدي بدي سبا آن كعود صدو إني تاغيران كي سياشا إيدن كحوغة دلك صوماليات ومر والبؤ تاغن إن نفتو دو أهوران قرن مادة صوماليات سيدي عادو واحد وحن مانتو أوكالي لسمين جري دبالدك لغو ماموسو أما لغو حصو ama lugu weynayo maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12ka April laakiin nasiib darro waxa dabaaldegaan naga hakiyay khatarta caafimaad ee adduunka oo dhan saameeyay annagana dowlad ahaan iyo dad ahaanba aanu dagaal aan kula jirno cudurkan loo yaqaan coronavirus cudurkani waa cudur safmareen ah oo aanan cidna u aabiyeelin sida aad la wada socotaan dalkeenu wuxuu marayaa marxalad adag waxaan ka soo kabanaynaa qaranjabkii waxaan u soconaa inaan gaarno himilooyin waaweyn sidaas awgeed waxa loo baahan yahay inaan dhamaanteen gacmaha isqabsanno saddexdii sano oo la soo dhaafay waxaan ka shaqeynaynay dib u dhiska qaranimadeenii way qantay waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan waxaan la dagaalannay wilina aan la dagaalamayna kooxaha argagixisada ah
si aan dalka uga sifeyno. Waxaan ka gaarnay guulo waaweyn oo lagu naaloon karo, hase yeeshee wax badan ayaa weli noo dhiman. Waxaan dadaal xoog leh ugu jirnaa sidii aan u soo celin lahayn sharaftii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed ay adduunka ku lahayd. Waxaan ka shaqaynay inaan xiriir wanaagsan oo is-ixtiraam iyo is-tixgelin ku dhisan aan la yeelanno waddamada adduunka iyo kuwa gobolkaba. Waxaan dib u habeyn ku samaynay dhaqaalihii. Waxaan la dagaalannay musuqmaasuqii. Kobcinta dhaqaalaha dalku wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee dhismaha qaranimada. Sidaas awgeed, waxaa sidaad la socotaan ay dowladdu ahmiyad gaara siisay sidii dib loogu yegleyn lahaa habdhaqan dhaqaale oo na gaarsiin kara himilooyinkeena qaran. Annagoo arrintaas ka duuleyna, waxaan dadaal dheeraad ah ku bixinay sidii deymaha na looga cafin lahaa iyo sidii aan kor ugu qaadi lahayn dakhliga gudaha. Waxaa alla mahadiisa ah inaan ku guulaysanay inaan si hufan aan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xiray oo aan gaarnay yoolkii aan kula heshiinay hay-adaha lacagaha adduunka iyo Bangiga Adduunka iyo Bangiga Afrika iyo kuwo kaleba. Arrintaasi waxay dhalisay in inta badan deymihii nalagu lahaa nalaga cafiyo. Inta hartayna, insha Allah, waxaan ka shaqaynaynaa sidii nalooga cafin lahaa mustaqbalka soo socda. Waxay arrintaasi ku timid kadib markii aan muujinay hufnaan maaliyadeed iyo mid maamul wanaag in caalamku ama adduunku nala qiro shaqada aan hayno oo dowlad wanaag ah. Dhinaca kale, dib habeynta iyo hufnaan dhaqaale oo dheeraad ah oo ay dowladdu dhaqangelisay, waxaa alla mahadiisa in dakhligii gudaha uu kobcay, taasoo noo suurtagelisay ama noo sahashay inaan si joogto ah u bixinno mushaharaadka shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Dhinaca siyaasadda, Soomaaliya waxay ku socotaa hannaanka siyaasadda loo dhan yahay ee dimuqraadiga. Sidaad la socotaan, waxaan dhowaan ansixiyay sharcigii doorashooyinka qaranka ee ay soo gudbiyeen labada gole. Sharcigaasi wuxuu u sahlayaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga wadajirka ee kumeelgaarka ah ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka inay waajibaadkooda qaran u gutaan si madax bannaan. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa inay ka qaadato doorka wanaagsan ee ay ku leedahay doorashooyinka dalka ka dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.